magaalada buurx ee xarunta gobolka Togdheer soo yaalkeeda taariikhid waxa uu ka soo bilaabmay wixii ka dambeeyay 1999kii buurxo waa hooyadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wana halkii laga ka dhawaaqay goonisu taaga qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wixii intaasii ka dambeeyay magaalada buurx maalinba maalinka ka dambeysay horumarkeedu sare ayaa u sii kacayay sidoo kalena marka ay dadka dhigahooda ku soo dhacdo magaalada buurx waxa lagu xasuustaa inay tahay hooyada halabuurka Soomaaliyeed si gaar ahna lagu xasuustaa Rabiic Caafimaad Taamaha siiye Maxamed Ibraahim Warsami Hadraawi magaalada buurx ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka kooban tahay 4 degmo oo waaweyn kuwaas oo kala ah degmada Maxamed Cali Lixle Sheikh Bashir iyo waliba degmada Sheikh Ibrahim sidoo kale magaalada Burxo waxa ku yaala in ka badan 7 jaamacadood taas oo ay wax ka bartaan dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Burxo ee xarunta gobolka Togdheer sidoo kale magaalada Burxo waxa ku yaala dhowr iyo 10 dugsi sare shekastaba waxay ta kale ka hormartaa inta ay xafido taariikhadeeda kala duwan 1919kii gurigan inaan hadda dhex taaganahay waa halkii laga dhawaaqay goonisu taaga iyo qaranimada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo laga joogo muddo gaaraysa 72 sano iyo waliba dheera sida idin muuqata gurigan waxa ka muuqda dayac balaaran in badan xukuumadii kala dambeeyay ee soo mara dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wax dayactir kuma sameeyni gurigani xukuumadii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siraan iyo masuuliyiin kale gaadisan oo ka tirsanayd oo goobtan soo gaaray waxay in badan carabka ku adkeeyeen inay dayactir ku sameyn doonaan dhismaha gurigani hase yeeshee goobtan taariikhiga wali waa ay sugeysaa dayactirkaasi sidoo kale soo yaalka taariikhiga ee magaalada Burx waxa ku suntan inay ku taalo saylada xoolaha ee ugu weyn mandaqada Geeska Afrika aroonimadii hore ee saaka ayaa nu booqnay iyadoo ay ka socoto hawlaheeda shaqo waxaanan halkaas kula kulanay dadka ku ganacsada saylada iyaguna nagu warbixiyay soo yaalka taariikhiga iyo waliba dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Burx gobolka Togdheer Burx waa ubucda koowaad ee xoolo ka dhoofaan 10,000 ama 20,000 oo neef ka dhoofa sanadkii ama 2 sano ka dhoofa waxa weyn xoolahoodu waa xoolo aad iyo aad u caqib leh marka waxa aan geeska Afrika marka dheerada Afrika ba Togdheer baa ugu xoolo badan waxaan anigu saylada imilada iyo statistics koobii statistics markii la jeexay ayaan ilaa intaana waan joog waxa jiri jirtay 100 kun oo neef in maalintii qul hayd laga fiisiray dheed one day 100 baa laga fiisiray imi ka saaka waxaa bilaabmay in orgi ayay wanaana intaas ay ku ladantooda intaas ay wacan magaraysa laakiin sarajada ay qabnaadeen in wax soo hagaagaano wax bilaabmaan ayaan aad rajo uga qabnaa magaalada Burx ee xarunta gobolka Togdheer waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn isla mar ahaantaasina ugu taariikhda dheer ee ku yaala Soomaaliland waana halkii laga yeegleeyay isla markaasina dhidibada loogu taagay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa xariir Maxamed Koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV gudaha magaalada Burux ee xarunta gobolka Togdheer